waa ubax Ibraahim Cabdillaahi oo 15 jir ah, waxa ay la dhul taalaa dhibaatooyin isugu jira jirdil, gubis iyo labada gacmood in muddo looga xiray silsilado. Sida ay warbaahinta qaranka ay u sheegeen dhaqaatiirta gacanta ku haysa kiiskeeda ee isbitaalka Madiina ka howlgala. Dhaawacyada ku yaala jirkeeda oo aan idinla wadaagi karin maadaama dhammaan jirkeeda uu wada dhaawacan yahay waxaa kula kacday haweeney uu u geeyey aabaheed, taasoo si arxan darro ah nolosha ugu ciqaabtay dhibane ubax, sida ay inala wadaageen qaar ka mid a qoyskeeda oo aan la kulannay. Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxa ay ku booqdeen ubax Ibraahim Cabdillaahi. Waqtiga aan u tagnay waxaa la joogtay hooyadeed oo dhaawac ahaan loogu geeyey gobolka Gado oo markii horeba gabadhaan ay ku soo kortay. Raxma Maxamed Maxamuud waa hooyada dhashay ubax. Waxa ay u sheegtay mas-uuliyiintii aan la socday xanuunka dhaawacyada gabadheeda ku yaala ay ku sababeen hurdo la'aan habeen iyo maalin ah. Aad bay u dhiban tahay dhabarka, biyo karkaraa laga shubay dhahday, wuu muruxsan yahay. Meeshaan kaleeto alwaax baa laga dhuftay, tiri biyo karkaraya markayaan galay wax laga qalay camal bayma noqoto meeshu. Wax baan ka qaldan madaxa waa arkaysa meel kas waajaban iyo lugaha sidoo kale iyo gacmaha markii dooloo la keenay daqsiga daba gura maasha qulqulaysay. Haddana alxamdulillah waa la daaweeyo, booqii way qalaleen, laakiin waxaan ka qaldan madaxana jug badan baa uga yaalo se u joogtay boodi oo derbiga ku dhicay oo ilaad waa xanuunsanay. Madhacarkan way xanuunayd inta gacanta saar xanuun badan baa ku yaal. Aad bay u dhib qabtaa, hurdo ma taqan, 12 hadda isla joogna. Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay ubax oo dhibano ah dad ehelkeeda ah ay heli doonto cadaalad la marsiin doono dadkii ka dambeeyey falkan arxandarada ah ee bini'aadanimada ka baxsan. Waxaan halkan keenay waxay tahay inaan xanuunka idinla qaybsano, inaan walaasheena cadaalad u raadino, dadaal cidii dhibkan gaarsiisay cadaaladda la horkeeno, oo hay-adaha ku shaqada leh oo booliiska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha aan ku hubino inay waajibkii ay maaragtaa ka saarnaa ay guteen. Waxaan rajaynayaa inshaa araxmaan in qof walba oo dhibkan gabadhaan yar oo maaragtaa intaan la eg gaarsiiyey inaan cadaaladda horkeeno. Ugu dambeyntii hay-adaha ammaanka Soomaaliya howlgal ay sameeyeen ayaa lagu soo qaqabtay qaar ka mid ah eedeysanayaal lagu tuhunsan yahay in ay wax ka ogaayeen falkan xanuunka badan ee lagula kacay ubax Ibraahim Cabdillaahi. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.